tartanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Nairobi iyo Djibouti ee kursiga Afrika ee golaha amaanka ee qarmada midoobay ayaa la soo gabagabeyn doonaa Arbacada maanta ee 17 bisha Juun, laakiin natiijo kastoo ka soo baxda waxay saameyn ku yeelan doontaa iskaashiga gobolka. Kadib markii ay taageereen aqlabiyadda xubnaha ka socda midowga Afrika sanadkii 2019, Kenya waxay filaysay inay si habsami leh ugu guuleysato kursiga golaha amaanka ee qarmada midoobay ee UNC. Sidoo kale waxay Kenya doonaysaa inay beddesho South Africa oo loo doorto kursiga gobolka ee awoodda weyn ee adduunka, laakiin doonisteeda waxaa caqaladeeyay kadib markii ay si toosa tartanka ugu soo birtay Jamhuuriyadda Djibouti. Laga bilaabo 2007, midowga Afrika wuxuu adeegsanayay hab wareega iyadoo gobol kasta uu helayo wareegiisa. Ciddii ku guuleysta kursiga waxay ku biri doontaa Mexico, Hindiya, Canada, Ireland, Norway oo waxay ka mid noqon doonaan xubnaha cusub ee UNC. Xogeyaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa ku booriyay dowladda xubnaha ka inay u istaagaan taageeradeeda xubinimada Djibouti iyo masharaxnimada ay ku rabto inay kursigan ku hantido. Axmed Kaysaha, Central Fashka, Sahan.